iyadoo laga duulayay dardargelinta dakhliga gobolka Nugaal, ayaa waxaa shir arrinkaasi looga hadlayay ku yeeshay magaalada Garoobe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Shaqaalaha guud ee gobolka Nugaal iyo xafiiska agaasinka guud ee dakhliga Puntland, shirkan ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay shaqooyinka horyaala sanadkan 2022-ka iyo guulihii la gaaray sanadkii tagay 2021-ka. Agaasime ku xigeenka guud ee dakhliga Puntland Abshir Maxamed Abshir ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda uu xafiiskiisa u leeyahay dowladnimada iyo muhiimadda shaqaalaha ay u leeyihiin Puntland. Shirka ujeedkiisu wuxuu ahaa in laga wada hadlo dardargelinta dakhliga, isla markaasna aanu kusoo bandhigno shaqooyinka noo yaalla sanadka 2022, isla markaasna aanu warbixin aanu ka siino guulihii la gaaray sanadkii 2021. Sidoo kale kulanku wuxuu daarnaa in aan shaqaalaha aan dhegaysano, talooyinkooda aan dhegaysano, isla markaasna aan ka wada hadalno sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha in hor yaalla, maadaama ay wasaaradda maaliyaddu gaar ahaan xafiiska dakhligu uu ka mid yahay xafiisyada ugu muhiimsan dhanka dowladnimada, laga sugayo inay soo ururiyaan canshuuraha kala duwan si dowladdu awood ugu yeelato bixinta adeegyada aasaasiga ah iyo ka qayb qaadashada horumarka dalka. Runtii kulankan wuxuu ahaa markii ugu horreysay qabsoomo. Waxaan ku rajo weynahay in aan joogteyno, sidoo kalena aan ugu soo bandhigno shaqaalaha fursado dhanka aqoonta ah, tababaro inaan siino. Runtii kulanku wuxuu ahaa kulan aad iyo aad looga wada hadlay arrimo badan, wax wanaagsanna ay nooga soo baxeen. Waxaana ku rajo weynahay inaan shaqaaluhu ay ka soo baxaan waajibaadkooda kala duwan. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.